magalada muqdisho waxa maanta soo gaaray xogayaha fulinta igad kaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magalada muqdisho wasiirka arimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqih ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay wagne gabiye iyo wafdigiisa wafdigan ayaa wasaaradda arimaha dibadda Soomaaliya waxa ay kulan kula qaateen mas'uuliyiinta wasaaradda arimaha dibadda Soomaaliya iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen arimo la xiriira amniga iyo siyaasadda gobolka dhaqaalaha iyo iskaashiga wasiirka arimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mas'uulka ka socday igada ayaa sheegay in la isla gartay in xarun raasisan igada ee qabilsan dhaqaalaha buluuga laga hirgeliyo Soomaaliya si looga faa'iideeyo shacabiga Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka waxana sidoo kale u tilmaamay in la isla soo qaaday xiisadda gobolka ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya isagoo tilmaamay in Soomaaliya dagaal uusan kala dhaxeynin shacabka Itoobiya balse hoggaankooda ay isku hayaan damacooda khalafsan waxaan runtii ka wada hadlay arrimaha gobolka aan ka tirsanahay igad ee ku saabsan nabadgelyada bulshada siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qayb firfircoon ama xumin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee igad waxaa runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga igad Dr. Warkeena oo runtii iyo waqtigiisa oo wadahadalkeena ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta igad raacsan ee Blue Economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya badan weyn oo ay leedahay 3,000 ka badan kilometer in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo rijakaba xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya qayb weyn ka qaadato shaqooyinka iyo activities-ka ay igad qabato sida dowladaha kale in halkan iyagana qaybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka igad Soomaaliya ay hosti gareyso waxaan kaloo soo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladan aan walaalahanahay dariska oo igad ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyaba inay positionkeeda caddaysay haddana igad in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay maadaama urur aan ka wada tirsannahay labada dalba ay ka wada tirsan yihiin ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doktorka iyo wafdigiisaba waxaana rajaynaynaa in maaragtay igad ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb weyn bay ka ciyaartay haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha rijinka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto annaguna aan u noqonno garab aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Itoobiya annaga wax Itoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhaxayso dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen laakiin sistemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna xogayaha fulinta igada Dr. Wagne Gabiye ayaa sheegay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo ka jira gobolka islamarkaana igada ay qaadanayso doorkooda Somalia is the founding member of IGAD. Somalia has contributed a lot for the establishment of IGAD in spite of all the challenges that we face in the region. Somalia is a very active country. Somalia waxay xubin kuwa aasaasay ay ka tahay urur goboleedka IGAD wax badan ayayna ku soo biirisay aasaaska iyo dhismaha ururkan IGAD waan hubaa waa jiraan caqabado aad u badan oo gobolka oo dhan wajahaya laakiin waa kuwa lagu gudbi karo isku dabarid iyo isku duubni annaga oo dhan waxaynu wajahaynaa caqabadaha gobolka ka taagan IGAD waxay ballan qaadaysaa inay door wax ku ool ah ay ka qaadan doonto xalinta
حيستد هادا كتاغان غوالكا إيغاد وحا أي لادهاي تاريخ آد أفوق أو إيناي كاقيب قادتو نبادا يحاسلوني دا غوالكا ي أمانكا دالكا سوماليجا وحان بلان قادينا إنان قيبكا نقون دورنو سي سعوشدا دادالادا حاسلين تا ينبادين تا دالكا سوماليجا عقبادوه وكوا دمان شعوب تا غوالكا إيغاد وجهيا وحا أنغو أنو وداغنو أيا نغاد ديكتاي كوا ميدايسان مودانه وحان كو حقيجينيا إن هادا عقبادا دولادا فدرالكا سوماليا أي وجهيسو إنه كقيب قادر دونتو إيغار حالين تيدا No one can separate us. Challenges may come and pass. Here, Your Excellency, I can assure you for the challenge that the Federal Republic of Somalia faced, إيغار will play its constructive role. زكريا أحمد موسى، تي في كشبيلة، مقدشو.